السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن او وناكسان داوضا يالميل كستور نقد داوانا إساان كوسو دوالا واركا كالسان تي في او سيطو سيدن كغي مانايا استوديا مقالة دا لندن واركا واحد لسا او سيد دونا نقو محمد عبد الصلاة وغضا بلات كم مغلد دون تان لوحا كم من نغون دونا مدعوينا عصب دولة دا فدرالك الصومالي محمد عبد الله فرماتشو ايا موحا مركوبو الرئيس شعبك الصومالي دو كلاها اللي warbaahinta isla markaana waxa ugu baaqay in ay joojiyaan isku imaadyada iyo kulamada ay isku soo baxayaan waxana uu sheegay in dawladda ay bilaabi doonto qorshayaasha ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed wax lagu qabto waxa sidoo kale uu baaq u diray dadka qurba joogta ah waxana ugu baaqay in ay gacan ka geystaan sidii loo samayn bixin lahaa dadka dhibaatooyinka xoogan ay ku yeelatay abaarta xoogan ee ka jirta gudaha wadanka Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay musharaxiintii kula tartamay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya waxana mas'uuliyiintaasi iyo madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ay ka wada hadleen sidii qayb uga geysan lahaayeen wax u qabadka dalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya sidii loo samata bixin lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxa maanta dib ugu laabtay wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland kuwaas oo maalmihii la soo dhaafay safarro ku maraya qaar ka mid ah wadamada dariska ah waxana ay hadda dib uga soo laabteen safarro ay ku tageen wadanka Ethiopia iyo wadanka Djibouti oo ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha ay kala soo hadleen dadka ay kula soo kulmeen labadaasi wadan sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliland waxa faahfaahin uu ka bixiyay saadhig la sheegay in dawladda Imaaraadku ay ka dhisan doonto magaalada Berbera kaasi oo qaar badan oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay dhaliil xoogan ka muujiyeen iyo qaar ka mid ah shacabka Soomaaliland Ismaaciil Hore Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee wadanina waxa uu sheegay in halis amni ay ku noqon karto saadhig la sheegay in magaalada Berbera ay ka dhisanayaan dawladda Imaaraadka qodobadaas iyo qodob kale ayaa ku maqla doontaan warkeena ee u diyaar garoobay madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay maxamed cabdullaahi farmaajo oo warbaahinta kala hadlay shacabka soomaaliyeed ayaa ugu baaqay inay joojiyaan isku soo baxyada iyo goobaha ay iskugu imaanayaan isla markaana shacabka ay guryahooda dib ugu laabtaan waxaana uu sheegay in dawladdu dhowaan ay bilaabi doonto qorshayaasha ugu tala gashay in shacabka wax loogu qabto warbaahinta isagoo la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shacabka soomaaliyeed isgarab qabsadaan xilli wadanka qaybo badan oo ka mid ah ay ka jirto abaaro xoogan waxaana ugu baaqay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan qurba joogta inay gacan weyn ka geystaan sidii dadkaasi loo badbaadin lahaa bismillaahi raxmaani raxiim saacadda hadda aan joogno waa saacadda dhexe maxamed axmedimo waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan runtii ay ku jiraan dabaaldeg kasoo bilaabatay guushii xalay lagu doortay inaan madaxweynaha dalka Soomaaliya noqdo guushaasna waan aaminsanahay inay tahay guul ay iska leeyihiin shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay tahay guul ka bilaabatay Soomaaliya midnimadeeda saan u sheegay xalay waxa weeye guul runtii la dagaalami doonto musuqa waa guul ka shaqeyn doonta dowlad wanaag taasoo ku dhisan dowladda inay noqoto dowlad aamina cadaalada ka shaqeysa caawisana dadka saboolka ah baad ku mahadsan tihiin dabaaldegiina iyo meel kastaa isugu soo baxdeen inkastoo la ii sheegay xoogaa dhibaataa inay dhacday waxay maraysaa maalintii labaad waxaan rabaa waan idinka codsanayaa inaad u fahamtaan kambeynkii waa dhammaaday waxaa hadda loo gudbayaa xilli shaqo waan doonayo in dowladda iyo insha allah dulaa ilaahdo shacabka soomaaliyeed inay bilaabaan inay ka wada shaqeeyaan oo shacabku ay sii wadaan kalsoonida ay siinayso dowladdeeda laakiin dabaaldegii inuu dhammaaday oo la joojiyo wixii hadda ka dambeeya banaanbaxyadan iyo soo baxaan maxaa yeelay kambeynkii waa dhammaaday waad guulaysateen wixii aragteen waa hesheen xildhibaanada sharafta leh waa idin maqleen dareenkiina waa qaateen wayna ku shaqeeyeen dareenkiina maxaa yeelay waxay doorteen cidda aad rabteen waxaan ka codsanayaa oo aan waqtigan dambe u qabtay shirkan jiray inaad walaalayaalow aad joojisaan isu soo baxa oo jidadkaad ka tagtaan oo guryihiina aad ku noqotaan oo howlihiina aad dib ugu noqotaan
waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha abaaraha oo aad ogtihiin inay xoolihii iyo dadkii ay la'aanayaan. Shacabka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibadda iyo gudahaba oo awoodi kara inay ku tabarucaan waalahooda ee baaba'aya oo xoolaha iyo xoolahoodii iyo noloshoodii beerahoodii ay ka baaba'een, waa inaan isu gurmanno, waa inaan isu naxariisanno. Insha allah waxaan rajeynaya dadka weliba khaasatan qurbaha jooga inay kusoo tabarucaan hay-adda gargaarka abaaraha oo ay culimmadu isu xilqaameen oo ay wadaan kambeynkaas ay ku aruurinayaan dhaqaalaha si dadka waalahooda oo baaba'san oo dhibaataysan ay wax ugu qabtaan. ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan tacsi u diro allah u naxariistay janaal cabdi muuse oo shalay ku geeriyooday magaalada dubay. Allah u naxariisto, jannadiisi naxariistiisana allah siiyo, caayiladiisi iyo qaraabadiisi iyo asxaabtiisana samar iimaan allah ka siiyo. Habeen wanaagsan. Madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa sidoo kale kulan waxa uu la qaatay casho sharaf ah musharaxiintii la tartamay ee xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya kula tartamay intooda badan. Kulankaasi oo ka dhacay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, madaxweynaha cusub ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii musharaxiinta iyo madaxweynaha iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga shaqayn lahaayeen sidii xaaladda adag ee waddanka uu ka jiro looga samata bixi lahaa. Waxaana kulankaasi oo ay madaxdu ku yeesheen hoteel ku yaalla magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya, kulankaasi oo u dhacay sida tan. waxaa runtii kulankaasi lagaga wada hadlay hambalyo iyo duco kadib in madaxweynaha loo hambalyeeyo hadiibu ka xugmaayo xilka uu maanta runtii uu qabtay iyo sidoo kale in loo duceeyo. Waxaa runtii madaxweynuhu ka hadlay guushaasi taariikhiga inay ahayd guul loo wada dhan yahay oo aanay ahayn mid isaga ku kooban. Waxaa kaloo runtii uu ka hadlay in loo baahan yahay inuu la wadaago talada iyo khibrada ay musharaxiintaas leeyihiin iyo siyaasiyiinta kale Soomaaliyeedba sidii dalkan loo hogaamin lahaa. Waxaa ka mid ah runtii talooyinka madaxweynuhu soo jeediyey in la joogteeyo talada oo aan sidaasi lagu kala tegin. Waxaa kale oo tilmaamay madaxweynuhu inuu xidhiir la samayn doono xataa madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore dalka soo maray oo umid walba uu ka dalbi doono runtii inay dalka taladiisa ay wadaagaan. waxaa kaloo uu madaxweynuhu sheegay in isbedelku loo baahan yahay inuu ka bilaabmo arrimaha aasaasiga ah. Waa inaanay jirin kooxaysi, waa inaanay jirin injeclaysi, waa inaanay jirin qaraabakiin iyo wax lamid a. Soomaaligu waa Soomaali, talada dalka waa loo siman yahay. Waxaa runtii lagu xulanayaa oo maanta ay u baahan nahay qofka aan doonayno in shaqo loo diro waa kartidiisa, hufnaantiisa, daacadnimadiisa iyo aqoontiisa. Waxaa kale oo runtii laga wada hadlay oo ay soo jeediyeen musharaxiintu qodobo ay ka mid yihiin in loo baahan yahay dalka in lagu xago marka laga yimaado siyaasadda cad ee aragtida uu leeyahay madaxweynuhu baarlamaankan uu ka horjeediyey in lagu kabo mabaadiida guud ee ay lahaayeen golaha musharaxiinta isbedel samaynta oo dhammaantood ay ku midaysnaayeen. mabaadidaasoo ka tarjumaysa xukun wanaag, dastuurka iyo hufnaantiisa iyo in markaasi la ilaaliyo sharciyada dalka. Sida aan hore u sheegnay, mabaadida lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa xiriirka runtii caalamiga ee dalku uu yeelanayo oo ku dhisan karaamada iyo qaranimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Marka qodobada hore ee ku qornaa baaqi koowaad ay soo saareen in runtii lagu shaqeeyo ayaa laysla gartay. Wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka madaxtooyada ee Soomaalilan oo maalmihii lasoo dhaafay safar ugu maqnaa waddanka Ethiopia iyo Jabuuti ayaa maanta dib waxay ugu laabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaalilan, waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kala soo hadleen dowladihii ay booqdeen. Warbixinta warka waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Yaxya Sheekh Ismaaciil. wafdi uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Soomaalilan
oo ay wehelinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka dowlista iyo hawada, safiirka Soomaaliland u qaabilsan Imaaraadka ayaa ka soo degay madaarka Hargeysa Eagle International Airport, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo ugu magnaa dalkaasi Itoobiya. Waftigan ayaa markay madaarka soo gaadheen waxay warbaahinta uga warbixiyeen in kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo waxyaabihii ay ka hadleen. Horena waxa uu faahfaahiyey arrintaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shiree isagoona sheegay. Aniga iyo wafti ka kooban aniga iyo afar wasiir ayaa ka soo degay saaka halkan. Annagu waa wafti ballaaran ayaa waxaanu la kulannay shalayto ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo la taliyayaashiisa. Waxaanu ka wada hadalay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dal iyo sidii la isaga kaashan lahaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha nabadgelyada, dhaqaalaha, bulshada. Kulankaas wuxuu ahaa mid uun la xiriira kulamo aanu hore ula kulannay ra'iisul wasaaraha. Waxaa nagu weheliyey kulankaas guddoomiyaha xisbiga kulmiye iyo Axmed Xaaji Daahir, xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Shirka si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si fiicanna wuu noogu dhammaaday sawla socotaanba. Cilaaqaadka naga dhexeeya ninkii Itoobiya waa cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo ku salaysan labadeenaba nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna. Waana mid runtii wadana labada wadan oo keliya maaha, laakiin waa mid wadana gobolka oo dhan. Wasiirka ayaa wax laga weydiiyey dowladda cusub ee u dhalatay dalkaasi Soomaaliya, isagoona ku jawaabay: mar kale waa hambalyeynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya laga doortay, waa wadanu jaarnahay weey. Waxaan rajaynayaa insha allah bidni ilaahi alkariim inuu madaxweynuhu uu dhowri doono, qadarin doono, tixgelin doono go'aanka iyo rabitaanka dadka reer Soomaaliland. Waxaan rajaynaynaa inaynu ku wada noolaan doono si nabada oo dhinac alba wax faragelini inaanay ka imanin. Waxaan kaloo ku boorinaynaa in wadahadalkii noo bilaabmay 2012-kii nooga bilaabmay London, in sinya samiya ay dib ugu bilaabmaan. Dhanka kale, mar wasiirka wax laga weydiiyey Soomaaliland in iyadu iskeeda isu maamusho iyo inay arrimaha maamulkeeda kala tashato dalkaasi Itoobiya, ayaa waxa uu ku jawaabay: lama odhan karo Soomaaliland iyada isu talisa, dowlad bay leedahay, shicibkeedu ay doorteen, madaxweyne ay doorteen, baarlamaan ay doorteen, madaxweyne ku xigeen ay doorteen, iyada ay isu talisa go'aankeeda gaarna cidna marti uga manihin danteen. Laakiin sidaa darteen sheegayay waxa jira amuuro qaran kun ku eeg iyo amuuro qaran iyo gobolba ku eeg. Tigana ayaa booqashada ay ku tageen dalkaasi Itoobiya waxaa ku weheliyay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga muxaafidka kulmiye Yaxya Sheekh Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada caalamka ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa taageerada shacabka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin madaxweynaha cusub ee dhowaan la doortay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaasi oo shacabka Soomaaliyeed kalsooni badan ay ku qabeen in haddii uu kusoo baxo xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto arrintaasi xaaladda waddanka Soomaaliya uu ku sugan yahay. Waxaana qaybaha aadka ah sida aadka ah looga dareemay ka mid ah magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi la sheegay in xad dhex yaalay ama kala xirnaan labada dhinac u dhexaysa ee magaalada Gaalkacyo meesha laga saaray.
halkani waa magaalada Gaalkacyo oo ah magaalada madaxda gobolka Mudug waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taala bartamaha dalka Soomaaliya waa magaalo garacsigeedu ku xiran yahay xoolaha noocyada kala duwan waxana magaaladani ka wada taliya maamulada Galmudug iyo Puntland muddo badan waxa magaalada ku soo noqonaya isqabsiga xuduudaha ee ka wada dhexeeya labada maamul taasoo keentay in dhowr mar ay isku dagaalaan labadaasi maamul aakhirkiina dagaaladaas waxay dhaliyeen in magaaladu u kala qaybsato Waqooyi iyo Koonfur waxa intaa ka dambeeyna waxa adkeed isu gooshida gaadiidka iyo dadkaba waxa la sameeyay qad cagaaran oo kala qaybiya labada dhinac kasoo sidaas ay tahay magaalada waxa markasta saameyn ku leh dabeesha siyaasadeed ee ka jirta dalka oo aan kala jeedo hadba xukunka ka jira dalka oo ay magaaladani si dadban u istimaado taasi waxa marag u ah marka ay soo baxday natiijada in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya oo inta badan dadku ay kala socdeen TV-yada caalamiga ah oo telefishinka kala san ugu horeeyo mar qura waxa isqabsaday isu soo baxyo dadkaasi ay ku muujinayaan sida ay ula dhacsan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana islaabeenkii bilowday in si degdeg ah ay isku dhex maraan shacabka ku wada dhaqan labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug oo horay u adkeed inay isku gooshaan weliba xilli dambe dadkuna waxay bilaabeen inay xitaa qaadaan dhagaxaantii iyo carradii lagu gooyay jidadka xilliga dagaalka haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi oo dadbaxyo ku soo maray magaalada qaybaheeda kala duwan oo aan la dhex qaaday mikrofoonka telefishinka caalamiga ee Kalsa urkayaya waxa ay aniga dadka ma hawe waa qabiilkan diidana markaas raagar soor arkay oo la dhashay raagar soor kale raahan guuliya galbasima bismillaahir rahmaanir rahiim aniga waa magacay khaliif xasan gumiye hada yaan soo dhawaynaya madaxweynaha cusub waxaan rajaynayaa si fiican oo fiican inuu qabto farmaajo ha noolaado kii Soomaaliyeed ka dhigo farmaajo ha noolaado farmaajo ha noolaado digo ah muwaadi Soomaaliyeed oo reer Mudug ah oo hadda taagan magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland waxaan u hambalyeynayaa guusha Soomaalidu heshay aniga waxaan ilaa Bashiir Diire Sharif waxa la taqaanaa dib ee Galmudug ahay Puntland waa dadkaygu weey waa heleedii qaraabadii walaalahay Puntland iyo Galmudug waxa ay bakala ahaa dawadi aan hadda sidaan u jeedaan waxaan joogaa dhinac ka mid ah magaalada Gaalkacyo gaar ahaan ee goobii ku xirnaa dagaaladii intii magaaladu aad isku furantay waxaan eegi doonaa shacabka sida arintan ay u arkaan doorashada madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan siinayaa maamul Soomaaliyeed maam magacaaga magacay Saciid Cali Xashaliide ayaa Saciid bal ka waran dareenkaaga maanta dareenkayga magacoodi kale Buudlaan iyo Galmudug maanta waa isbaahisteen waa isgarab toogan aad iyo aad bay madaxtinimada Cabdullaahi Maxamed Farmaajo aad iyo aad bay soo dhaweynaya waxaan hadda ku tala jirnaa waana furayna abad baa wiil la fariistay askariya haddana waa ku dhaqaaqayna sida uu gul sabaan inaan ka reyn doonaa umbalin doonaa ilaa tan wada ku tala jirnaa aad iyo hadda meeqa wada furmo marka hadda ilaa shan ma soo furno halkani waxa dadka kala qaybisay maamulada Puntland ee Galmudug way adkeed halkan in la yimaado ama bulshadu ay ku socdaalaan halkani cidna ma digna inta badana waxaa ku yaala labada kontrol ee Puntland iyo Galmudug weyn adag tahay in qofku socdaal ku sameeyo balse dadbaxyaasha labada dhinac ayaa iyagu socdaal ku soo maray waxayna qaadeen qaybo badan dhagax turki iyo carradii labada qad ku kala xirnaa waxaana hadda bilowday isdhexmarka bulshada ee magaalada ku kala gooshayaan qaar ka tirsan dadkaasi ayaa la dhex qaaday mikrofoonka oo weydiiyey dareenkooda ayaa ku kala socda labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug waxaan ku suganahay duuda labada maamulka
in qaybaha kale ee dhalinyaradu ay istaaceen oo magaaladu ay isku furantay halkaad joogana dabcan weyna fara badan ayaa ku sugan waan jeclaa baldareenkooda inaan weydiiyo waana filayaa in labada dhinac bay ka sugan baran waxaan rajaynayaa in farmaajo ka saaro soomaaliya cadi ku dhacday oo ahaa ishay qabyaaladii iyo wixii qolka ay nuu jiray ana waxaa ka yimid danka galmudug maanta dareenkayga aad ayuu ishaga ugu faraxsanahay alxamdulilah labada gidi maadaama isku furmeen asalaa kala xirnaayeen oo labada gidi aan laga shaqaysan karin maanta aad ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ufaraxsanahay gablahan walaan haye hodan in aan weydiiya markaan calanka wata ayaan weydiinaya walaan magacaaga maasha allah farxaddayda lama soo koobi karo maadaama madaxweynihiisa loo doortay farmaajo anoo ka socda dhinaca mudland saddex galka aad baa ugu faraxsanahay maasha allah calanka magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu soo warramayaa in wabiga Shabeel uu biyo keenay dadweynaha ku nool magaaladaasna ay si weyn u soo dhaweeyeen biyaha uu keenay wabiga. Wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Jowhar. Iyadoo muddo laba bilood ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle aysan arkin biyo dhexmaraya wabiga Shabeelle ayaa maanta mar kale waxaa wabiga Shabeelle lagu arkay biyo uu sido, iyadoona shacabka ku nool magaalada Jowhar ay soo dhaweeyeen. Waxa aan kula kulmay wabiga Shabeelle bartamaha uu ka maro magaalada, iyagoona ii sheegay inay ku faraxsan yihiin in mar kale dib ugu soo laabto wabiga Shabeelle magaalada Jowhar. Waxaana jirtay maalmihii ayna soo dhaafnay abaaro xoogan oo ka jiray gobolka Shabeellaha Dhexe, taa oo shacabka ku nool magaalada ay sabab ugu dhigeen biila'aanta wabiga Shabeelle. Waxaana sidoo kale diyaar garow xoogan ay ugu jireen in mar kale ay beertaan beerahooda, iyagoona ku faraxsan dib u soo laabashada wabiga Shabeelle. Halkan waa xintada wabiga Shabeelle, islamarkaana kala hagisa biyaha wabiga Shabeelle iyadoona u kala qaybisa beeraha gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Tanjowhar. Waxaana kula kulmay caruur aad u yaryar, kuwa oo ku qubaysanaya xilliga aan booqanayay xintada dhexdeeda. Waxayna ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin in maanta mar kale ay ku damaashaadaan wabiga Shabeelle xilli maanta ay ahayd maalin Jimco ah, isla markaana shacabka ku nool magaalada, gaar ahaan caruurta, u soo dabaal tagaan iyagoo doonaya in ay ku damaashaadaan biyaha wabiga Shabeelle. shacabweynaha ku nool magaalada Jowhar ayaa hadda waxa ay wadaan diyaar garow ku aadan tacabka beeraha, iyadoona xoolo dhaqatada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ay soo dhaweeyeen dib soo laabashada biyaha wabiga Shabeelle. Waxayna sheegeen in maalmihii ayna soo dhaafnay noloshooda ay ahayd mid aad u liidata, isla markaana hadda ay rajaynayaan in mar kale ay tacbadaan beerahooda. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, magaalada Jowhar. Qaybo badan oo ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in si weyn looga dareemayo cudurka shuban biyoodka, waxaana la sheegay in mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay 5 caruur ah oo la sheegay in ay sababsadeen cudurka shuban biyoodka.
warbixinta warkaasi waxa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Qoslay. Inta la og yahay ilaa iyo shan carruur ayaa cudurka shumbiyoodka uu geeriyooday xero qaxooti oo ku taala dowladka magaalada Muqdisho, taa oo dhacda wadada dhexe ee xirirsan Muqdisho iyo Afgooye. Shantan carruur ayaa waxay ahaayeen carruur ka soo barakacday deegaan ka tirsan gobolka Baay, kuwa oo soo gaaray dhowaan magaalada Muqdisho. Xaaladda caafimaad ee carruur fara badan ayaa ka jirta deegaankaasi, sida uu inoo sharaxayo mid ka mid ah dadka ku nool xeradahaasi qaxootiga ay ku nool yihiin. Buur haye, buur aan ka soo baxay haye, dhibaatadaana i haysa haye, kolba dhibaatadii i haysa, islaanka mudanaba dhamma baxaysa haye. Haweenaha cusub waxaan ka rajaynaynaa in dhibaatada taalo, gaar ahaan weydow dhibaatada taalla saddex sano dad waxaa arkaysaa guryahooda aan saddex hameen afar hameen raashin laga karin, oo dad dhintay laga soo saarayo, hadda nafteeda shubanaa jira. Haddeertaan aan kula hadlayaa xalay saddex anigo oo shuban uu dilay baa jira. Weydow si gaara in loo fiiriyaan rabaa. Farmaajo hameen iyo maalin lama seexda meeshaan, adaa lagu taagan yahay. Kii ilaahay dadkan bashbashi barwaaqo u horseeda Allaha kaa dhigo, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Weydow kaamamka. Saddex sano ayaad mas-uuliyiintii hadda adiga kaa horreysa aysan saan u fiirinin. Adiga lagaa rajaynayaa meeshaas inaad harto kow aad aragtid. Nolayd dad i duunyi dhibaati qobna abaarahana guuridii owlaadana dhammaatii heelagana dhammaada dhankii dhimada meelku duugidaana madhee dalkiyaana abaata dhibaatana wadugutii dhibaatoysa nin inoo farmaajo dad i duunyi noolaytoo dhagan i dhumno fiido unana madaga qoraada kale wali ilaahay nin qorina fiido iyo fadaan dhankii fagiirkii dhimadii meelku duugidaana madhee dhankii dhimadii meelku duugi dhibaatoysa dhibaati qobna dhibdhaami ilaahay inoo dhibka nin dhaanto adana madaga qoraada kuwala garabka anagala inaana noolaytoo fadaan soomaali soomaali abka aadan abootahaawo nagato walaal nagano abti nagano hooyi nagano fadaan inoo dhal ii dadaawana noolaytoo fadaan guul. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadinaa u dirayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka labaad waxaan bogaadin u dirayaa golaha baarlamaanka sida kalsoonida iyo ku dheehan tahay ay uga turjumaan baahida iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan leeyahay. Marka xiga waxaan ka turjumayaa oo aan ka hadlayaa baahida ka jirta aagga aan ku noolnahay, hadda Garas Valley oo Weydow, dalada Halgan, centerkan Halgan. Wallaahi indhihi inaad ku aragteen waad arkaysaan dhallaanka iyo hoyooyinka iyo caruurta iyo waayeelada baabaasan oo duladyada jiifa, oo hoyga aan haysan, oo cunno aan haysan, oo waxbarasho aan haysan, oo caafimaad ku filan aan haysan, oo dhibaato inteeda la'eg ay haysato. Waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub ee Farmaajo inuu shacabkan dhibaataysan ee qaxootiga ee barakacyaasha waddanka gudihiisa ka soo barakacay ah inuu la soo gaaray gargaar degdeg ah. Farmaajo waxaad ka imaaday shacabka, waxaadna u imaaday shacabka. Kuwa kuu baahanna waa kuwan Farmaajo. Mudane madaxweyne, il gaara u yeelo shacabka masaakiinta ah. Laaduwana ha tahay aawsho i aadiyo baaha jidkan hanka tabi baabur hanwaay dhata ilaahay mahadlee hanlay musun hantuugodi baabur la iisheen inta baaha oonka faad adinyiga hirjaga jar ariikay i habarti si owlaadis bahatiba meel buun kooshe. Maxaa codsanay maduuntaan waddankay la ijoonogay owlaadis meel kale adagana fiirsada ilaahay jahajay gargaarkaati ilaahayna iisheen noolala ka fadee. Dhinaca kalena barakacayaasha ku dhaqan deegaanka Garas Valley ee dhaca dowladka magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay isu soo bax ballaaran, kaa oo ay taageero kala iyo laaba ugu muujinayeen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kuwan qaar ka mid ah dibad baxayaasha oo dareenkooda cabiraya. Aad ku dhawaaqaysaan Farmaajo guul guul. Farmaajo, maxaa ka rajaynaysaa inaad qabto? Inaa waxbarasho noo dhiso. Aye, maxaa kale? Iskuulaad noo furo oo cuntana siiyo, biyona siiyo. Waa tahay daawad yaal halka iminka aan idinkala hadlayo. Waa deegaanka Weydow oo u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye. Inta badan ay ku nool yihiin dadka taagta daran ee barakacyaasha ah, kuwaasi oo aan cunno iyo hooy iyo biyo ku filan aan helin afartii sano ee lasoo dhaafay, balse ka rajaynaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu wax u qabto bacdima ay yihiin dad dhibaataysan. Daawadayaal, sida arkaysaan caruurtani ma haystaan waxbarasho oo ku filan, ma haystaan sida muuqata, waana waxyaabaha looga baahan yahay inuu wax ka qabto madaxweyne
محمد عبد الله فرماجو عبد الساق هذا قصلا كلسن تي في مقديشو اسماعيل هوري بوبا او كاميدا مسؤولين تقوصا سرسا حسبيقا معارض كاهي ودني اي صومالي لان ايا مانتا ووحا اوكاها اللي ارنتا كو ادن دنكا سالدقا بربرا لغا ديسايو اي لا شاقين هيشيسو كو ادى قارين حكومة دا صومالي لان ايو دولد اماراتك عربتا وحانا او شاقين ان سالدقا سي وهاليس امني كويا اي صومالي لان وليانا محمد هيكل ايا واربحين تاور كاني نوغا صودري magana dahar geysa siyaasi baahin mahdi buuba oo kamid siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay saldhiga dawladda Imaaraadku ay doonayso inay ka hirgeliso magaalada gobolka Saaxiib ee Berbera isagoo saldhigaas ku sifeeyay inuu yahay saldhig ay nadan ugu jirin shacabweynaha Soomaaliland isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa uu leeyahay kamid ah Berberi hadilmeey halkay ku taala hadilmeey wadankeena waa oo hadilmeey buuxa xudin muhiim ah weeyaan mandaqadan aynu ku naalana hadilmeey maxaa waa xuddin aad iyo aad u muhiim ah oo mustaqbalka hadilmeey tijaarada iyo amniga mandaqada hadilmeey aad u saameysa xagga hadilmeey maxaa in siyaasadda dawliga ay caalamka oo dhan ka loo fiirsadana iyadoo caalamku maanta uu moodo inuu dhinacan hadilmeey geeska Afrika iyo badweynta Hindiya iyo hadilmeey koonfurta Aasiya oo hadilmeey muxuu ahaa dhaqdhaqaaq xoog oo siyaasi iyo amni ba ay ka jiro hadilmeey muxuu ahaa ahamiyad gaar ah ayay magaalada Berbera ay ku leedahay saddexda qaybood ee hadilmeey siyaasadaba sidaas awadeed arrinta hadilmeey muxuu ahaa la inoo soo wariyay oo la leeyahay dawladda Imaaraadka iyo dawladda Soomaaliland ayaa hadilmeey ku heshiiyay in dekedaas ama airportka hadilmeey muxuu ahaa dekedaas lagu wareejiyo oo hadilmeey dawladda Imaaraadka oo ay noqoto saldhig military oo ay Imaaraadku leedahay waa arrin runtii taabanaysa qaybaha kala duwan ee siyaasadda oo dhan sidaas awadeed arrin si sahala ah uun lagu dhaqaaqi karaa waa ma aha waa arrin u baahan dadweynahana in hadilmeey si wanaagsan loogu soo bandhigo oo waxa hadilmeey dawladda ay damacsan tahay ee heshiiska la sheegaya qodobadiisa iyo wuxuu ka kooban yahay in hadilmeey dadweynaha loo ogeysiiyo saxaafadda hadilmeey Soomaaliland oo ay tahay ta u tabisa dadweynaha wixii hadilmeey maxaa ah kulba macluumaad ee muhiim ah ee saameeya hadilmeey nolosha iyo siyaasadda hadilmeey Soomaaliland dadweynaha u tabisa ay si wanaagsan hadilmeey maxaa ah ugu tabiso heshiisku wuxuu ka kooban yahay qodobadu ka kooban yahay iyo wuxuu saameynayo wax weeyaan in hadilmeey maxaa ah arrintu ma aha iyadoo oo la diidsan yahay cilaaqaad innaka iyo Imaaraadka inaga dhexeeya cilaaqaad waynu u baahanahay waa muhiim weeyaan waddankeenu halku ku yaalo jasiiradda carabta iyo geeska Afrika waa xudunta isku xidha dawladaha hadilmeey jasiiradda carabta khaasatan hadilmeey maxaa dawladaha khaliijka lagu magacaabo waa dawlado aynu aad iyo aad isugu baahanahay maxamed cabdullaahi dahir maxamed haykal kalsan tv magaalada hargeysa dadweynaha ku nool magaalada Gabileena waxa aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen sida ay u arkaan saldhigga military ee dawladda Imaaraadka Carabta laga siiyay magaalada Berbera kaasoo heshiis ay ku wada gaareen xukuumadda iyo waliba waddankaasi Imaaraadka Carabta sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Gabileena inooga soo diray wariyaheena Maxamed Juba. iyadoo guud ahaanba maalmahan ugu dambeeyay Soomaaliland si weyn loo hadal hayo qorshaha xukuumadda Soomaaliland ay ku doonayso in dawladda dalka Imaaraadku ay ka furato magaalada Berbera saldhig military taasi oo si weyn loo hadal hayay isla markaasina lagu kala aragti duwan yahay oo bulshada Soomaaliland ay qaarkeed soo dhaweynayaan isla markaasina ay ku tilmaamayaan inay faa'iido dalka u tahay halka kuwa kalena ay ku sheegayaan in ay tahay dhab qasdan isla markaasina taasi laga dhaxli doono tallaabooyin aan la mahadin ayaa mar aanu hadaba mikrofoonka la dhex qaadanay bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley waxay siyaabo kala duwan u soo dhaweeyeen qorshahaasi xukuumadda Soomaaliland ay dalkaasi Imaaraadka ay ku siinayso saldhig military oo ay ka furtaan magaalada Berbera waxana hadalladooda ka mid ahaa inay dawlad ilaaqaad la yeelano
oo dad saaxiib noqono wax badan iska kaashada waa muhiim in Soomaalida wa faa'iido u soo korodhay waxa meesha yaala dadku iyagoon heshiis ba arag wixii laga dhiga maaha wax fuuda walaana qabsanaya oo Soomaaliya loo geeyay Soomaaliya laga saaxay waxa soo marma dulo Soomaaliland weeyaan halkani Soomaaliland bin heshiis la gali karaan Soomaaliland baan u ogolaan karto Soomaaliland baan ka saari karto ta kale waxaan ku dhiri gelinaa in la keeno wax la wixii wadanka u dana oo dawladda ugu wakiila labada gole ee arintaas horta hadii ay seexi wayaan maanta baba iyo dhibaatada ka timaada iyo dhulka dhaqaale xumada ka yimaada iyaga ka musu dawladda wax leeyahay go'aanka aad gaadhay oo aan ugu taageersanahay waxaan leeyahay ha ka noqonina taa iyo kuwa kale dhakeena ilaa iyo degdegaha kama sidaas leh loo qabto si dhaqaale loo soo galo oo taa xoolaha buu xiriyihiin dadku waxay maaragtay waxaad muddo imkiin laga soo horjeedo horumarka iyo wax qabadka iyo wax waxna hadii aan ummada la dhex gelno marba talaabo aan la qaadin wax ma aragtay horumar aan gaar ka lama jirto nimankan doonay in naftooda in laga laaluusho laga laaluush maayo wadanka horumarkaasi uu ku talaabsaday buu ku soconaya meelahaas oo laga qalqaliyo miidiyahan iyo waxna wax shaqaynaya maaha wadanka dad baa loo doortay madaxweynu wadanku leeyahay golayaashii qaranku leeyahay waxa la wax kale oo ka shaqaynaya ma jiro waqtigii aynu ku habjabayna quriga iyo ruwaada taa xamarba ka socota ninka taa doonaya xamarata ya gartaanka qabaa waa taasi horumar noo soo kordhay oo dalka iyo dadkaba soo kordhay madaxweynahan waan ku raacsannahay xukuumaddii ay doorteen ay u gudbadeen inay dalka ay hogaamiso taasay dadku ku kalsoon yihiin waana ku kalsoonnahay waxaanan u sheegayaa bulshada waanan ku hambalyeynana oonu ku soo dhaweynana haddii u dhib keenayana dee golayaal baa jiro oo maxay ahayd xukuumad baa jirta haduu dhib keenayo laakiin dalka iyo dadkaba xukuumad baa ka mas-uula haddii horumar la gaadhsiinayo cidda saxiixa la galaysa waa xukuumadda waxaan u sheegayaa shacabweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland in maalgashiga iyo ciidanka la keenayo labaduba ay dalka dan u yihiin waxaanu aqoontayada iyo caqligayagaba la garab taaganahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu shacabka u sheegaynaa madaxweyne cidda doonaysa inaan dalka la maal gashan waa cidda dharagsan annaga oo ku hadlayna afka dadka tabaalaysan waxaanu sheegaynaa madaxweyne in dalka la maal gashado ciidan militariin la keeno ayaanu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda aanu ku taageersanahay waanu soo dhaweynana aragtidayda gaar ahaan waxaan deeqabaa anigu arrinkaasi in Soomaaliland ay tahay deegaan lagu tago wadanka inuu ka furto safaarad baasaboorka waa inuu Soomaaliland laga fiiseeyo lankaasi yahay dee arrimaha madaxweynuhu gaadhay waanan ku raacsannahay labadaa qodob dee waa in ay tirada kow ka tahay inuu ku jirto noogu fiicanya saldhigaas sababtoo ah adeer baasaboorkeenii baa imaaraadka lagu tegay oo Soomaaliland intay halkan baasaboorka uu dhaafi waayo dee waa mushkil wax walba inu sameyna mar daalan ictiraafsan marka innaga way inoo fiican tahay dhaqaale inaga soo gelaya waxaa dad baa shaqo keenaya qaar baa turjubaankoo kaleeta keenaya si kastaba haatee arrintaasi ayaa maalmahan ugu dambeeyey hadal haynteedu isa soo taraysay iyadoo dhowaan la filayay in xukuumadda Soomaaliland ay golayaasha qaranka Soomaaliland horkeento heshiisyo ku saabsan sidii Imaaraadka saldhig military uga furan lahaa dekadaasi berbera ilaa iyo haddana lama garan doono halka ay ku dambayn doonto arrintaasi inkastoo golaha sharci dejinta Soomaaliland inta badan iyagu ay bulshadu uga baratay in ay meel mariyaan mooshinada ay xukuumadda Soomaaliland dabada ka riixayso kuwaasi oon inta badan dheg jala qusiinin isla markaasina aan qiimaynin khasaare iyo faa'iido waxa bulshada ugu jira waa maxamed xasan sheekh maxamed juba muuqaal maqalka caalamiga kalsan tv gobolka gabiley ardaydii kaalimaha hore ka galay iskuulka xanaanada caruurta ee xaaji cali ee magaalada qardho ayaa waxaa lagu gudoonsiiyay abaalmarino kala duwan magaaladaasi qardho munaasabad ballaaran oo lagu qabtay wariyahan nooga soo warramaa halkaasi maxamuud nadiif shire ayaa warbixinta warka inoo sii faahfaahinaya taageera waligiina
munaasabadan oo ka qabsoontay iskoolka diyaarinta iyo barbaarinta caruurta yaryar ee Xaaji Cali ayaa salka ku haysay abaalmarin lagu doonsiiyay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii teeramka waxana ka soo qayb galay maamulka dugsiga Xaaji Cali qaybihiisa kala duwan waalidiin maamulka waxbarashada degmada Qardho iyo marti sharaf kale oo tiro badan ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maamulaha dugsiga Xaaji Cali Maxamed Ciise Cali waxauna ka warbixiyay ujeedada loo qabtay xafladani xafladu waxay ka muuqataa boorka hore waxay ku saabsan tahay waa abaalmarinta ardayda kaalimaha ka galay kaalimaha Xuseen waa 1 ilaa 4 waayo inta ugu sareysa darajada ayaanu inta ku qiimeynay marka waxaan insha Allah maanta hadii Ilaahay idan ka yeelo aan halka ku gudoosin doonaa natiijadoodii ay soo bandhigeen waxaa sanadkan sanad dugsiyadkan ka galay 39 arday taasoo u dhigata 40 arday oo hala ayaa waxay galeen kaalimaha 1 ilaa 4 qaybta xadaarada iyo qaybta hooseba 1 ilaa 4 iyo qaybta xadaarada oo ka kooban 4 mustawe sida la aanigeed waa mahad u soo hoyatay iyaga iyo waalidkood iyo macallimiintoodu u dadaalaysay qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay munaasabadda ayaa dhankooda sharaxay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyagoona ku bogaadiyay maamulka iyo macallimiinta iskuulka Xaaji Cali sida ay u barbaariyaan ubadka yaryar isla markaana ay kor ugu qaadaan waxbarashadooda khayr Allah siiyo intii meesha soo istaagtay ama intii qaaday wixii la baray iyo wixii loo sheegay muhiimadduna waxa weeye ciyaalku in ay qaataan macallimiintu wixii ay ku shubeen ciyaalka waa in laga arko xafladdan aad iyo aad iyo aad iyo aad baan iskoolka Xaaji Cali ugu hambalyeynaynaa nahay ilmaha yarka ah marka uu yar yahay inagu badanaa goortu 6 iyo 7 waliba jiro markaasaan iskuul geynaa laakiin sidaa la socotaan madrasta Xaaji Cali caruurta yararka ee ubadkaabay ku barbaarinaysaa tacliimtii iyo waxbarashadii baahi weyn baa marka dhinaca loo jira ilmihii yarka ahaa ee ku soo gaarayay 3-4-5-tii waxa guriga waad ogtihiin bakaanti baa ka tihiin gurigu wuxuu u baranayaa waxyaalo badan oo markaa guriga maskaxdiisa waxay ku adnaanaysaa waxyaalaha guriga laga sheekeynayo waxay maskaxdiisa koobaysaa waxyaalo fara badan laakiin markaad madrasada u dhigo aroortii ama subaxdii wuxuu ku barbaarayaa tacliimta kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada qaybteeda gobolka Karkar iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho Saciid Maxamed Faahiye oo soo afbeeray munaasabadda ayaa dhankooda waalidiinta ku booriyay inay ku dadaalaan sidii ubadka wax loo bari lahaa iyagoona ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan bay u baahan yihiin oo arday walba uu ardiga kaa horeeya inaad soo qabatid ku dadaal sanadna sanad ka dambeeyna aad fasalka intaa ka tagtid fasalka kugu xiga aad u gudubtid marka iyaga waxaan leeyahay intaas ardayay dadaala ardaygii number 1 galay iyo kii 3-aad galay iyo kii 4-aad galay kuwa waa mahadsantihiin kuwa aan gelinowna idinkuna kuwa higsada waalidiinta waxaan leeyahay waalidiinay hadda waxaynu gacanta ku haynaa waa ciruurta yararka ah waxa lagu shubtaba inoo ka soo baxaya waxaynu u baahanahay marka inay sidaa haddeer wax loogu shubaayo oo waxa wanaagsan ay u qabanayaanin in haddeer intay yaryar yihiin saa loogu tarbiyadeeyo waxaa aad iyo aad noo cajab geliyey oo halkan galabta nooga muuqday juhdigii iyo waqtigii la geliyey ardayda iskuulkan dhigata oo ay arkahayaan waalidkii dhalay macallimiintoodii maamulkii wasaaradda kulli ugu dambeyntii waxaa abaalmarino lagu doonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka iskuulka Xaaji Cali ayaana ah iskuul lagu diyaariyo ubadka yaryar iyadoona ubadka lagu ciyaarsiiyo qalab loogu talagalay kuwaasi oo ka qayb qaata kobcinta maskaxdooda sidoo kalena waxaa iskuulka loogu diyaariyay dhammaan adeegyada ay u baahnaayeen ubadka yaryar isagoo ah iskuullada casriga ah ee laga furay magaalada Qardho maxamuud adiif shire wararka telefishinka kalsan magaalada Qardho waddanka Jarmaniga dadka ku nool ee shacabka ah ee qaxootinimada ku jooga waddankaasi ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyeen markii ay soo baxday
إن لا دورت المحمد عبد الله فرماج إنه نقض مدحونا ودن كصومالي وحنا أي موتين سيد ولا بعصين أركاس ويشجعن إن برلمان كصومالي قاد انتلاف الله بعنا إسلام كرجوين كقبان إن حالد ودن كصومالي يسوها جاكتو تحليل علاد حسن أي وربحين توركا إنه بس ودن ودن كشرمني doorashadii arbacadii ka dhacday muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya loogu doortay maxamed abdullahi farmaajo waxa shacabka Soomaaliyeed meel kasto oo uu joogo uga dhignayd isbeddel iyo waa cusub oo u bariyay inkastoo ay dalka ka fog yihiin hadana qurbijoogtu waxay si dhow ula socotay doorashada jarmalka oo kaalmaha hore kaga jira dalalka Yurub ee Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin ayaa si weyn looga soo dhaweeyay madaxweynaha xafiiska la wareegaya halkan waa magaalada Kaasal oo ku taala gobolka Hiisan dhalinyarada Soomaaliyeed ee degan magaalada ayaa goobtan u kireeyay inay wada jir ugu daawadaan doorashada inkastoo ay tiro kooban ahaayeen hadana farxadooda iyo rajada u bidhaantay ayaa ahayd mid aad u sareysa waa bilaawgii ammaanka iyo raadinta amniga dalka Soomaaliyeed waa bilaawgii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed qaar ka tirsan dhalinyarada oo hambalyo iyo dardaaran ba u gudbiyay madaxweynaha xafiiska la wareegaya maxamed abdullahi farmaajo ayaa dareenkooda weydiinay waxaanu hambalyeynaa umada soomaaliyeed meel walba ay joogan guusha aan gaarnay alxamdulillah waa ilaahay mahadiisa waay waxaan kala hambalyo iyo mahadcelin u soo diraya xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare sidii geesinimada lahayd ay ugu codeeyeen isbeddelka sidii geesinimada lahayd ay ugu heeliyeen danta dalka iyo dadka musharrixii matalayay mudane madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo ahaa inaan isleeyahay inuu yahay codkii shacabka waxaa maanta xaqiiqooday in aysan weli dhimanin wadaniyadii iyo soomaalinimadii lagu aaminay wax kalsooni oo dhan baa lagu siiyey dal iyo dibad waxa weeye shacabku saasi kugu heelan yihiin haddii aad qasriga aad dhex fariisato oo marka qof kasta oo musharaxa xil doonayo qaylu ku dhuftaa codka isiiya marka la siiyana madaxtooyada ma dhaafo iyo reeriisa maxamed cabdullaahi farmaajo taariikhdu aad geli doontaa wixii aad sheegaysay qabo dadkuna isku ka mid ha noqdeen waddankana ciidamada shisheeye ee awalba alahayd waa la dagaalsanahay ha lagaa arko oo ka saar oo ciidamadii aad tiri mushahar baan u qoraya sababtoo hambal iyo waxba tari mayso wixii aad ballan qaaday baanu kaaga fadhinaa hadaanu shacab weynaha Soomaaliyeed madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa hantay taageerada shacabka waxaana horyaala hawl adag oo ah inuu la yimaado filashooyinka dadka Soomaaliyeed qurbi joogtana waxay ka rajo qabtaa Soomaaliya oo nabad ah iyo guri amnigiisa la isku halleyn karo ammaanada dalkaanu leeyahay iyo aanu xafido inaan cadaaladda ka shaqeeyo iyo inaan dadka sabowka ama daryeelka aan gacan siino aan caawino tahriir calaad xasan kalsan tv bartamaha jarmalka waa wariyeyaal warkaad kala socoteen kalsan tv studios magaalada london inta ayaan kusoo gabagabaynayna inta warkaan warxiga uu ku kulmi doono dhammaantan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh